waxa ugu horeeyo oo Nebi Maxamed sallallahu alayhi wasallam uu dadka u dardaarmay markuu Madiina soo galay waa 4 arrin. Wuxuuna yidhi qofkii 4 arrin sameeyo jannaduu galaa. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaah. Walaalo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago xadiid aada u gaaban, aada u qiimo badan, aada u faa'iido badan, qof walbo muslim u baahan yahay. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam dardaarankii ugu horreeyey uu bixiyey aheyd markuu Madiina soo galay. Haddaba xadiidkaas muxuu yahay? An Cabdullaahi bin Salaam radia allaahu canhu anna annabiya sallallahu calayhi wasalam qaal, Cabdullaahi bin Salaam wuxuu yidhi Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ayuha annaas, dadu, afshu salaam, salaanta faafiya, wa atcimu ataxaam, dadka baahan oo masaakiinta wax u baahanne quudiya, wasilu larxaam, qaraabadana xiriiriya, wasalluu billeyli wannaasu niyaam, tukada habeenkii, yacni qiyaam alleyl waaye markay dadka seexdaan soo kac tuko. Xadiidkana waxaa wariyey imaam tirmidi waana saxiix. Cabdullaahi bin Salaam radiallahu canhu wuxuu yidhi markuu Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam Madiina soo galay waxaa fiiriyey shakli nebi ama dhaqan nebi wuu lahaa markuu soo galay. Waxa ugu horreeyey uu yirayna waxay ahayd 4 kelimood, 4 dardaaran. Markaasi ii caddaatay inuu nebi yahay. 4 dardaaran oo aadka u qiimaha badan oo Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam ku bilaabay markuu Madiina soo galay, asxaabtiisa ugu waaniyey, annagana nagu socoto aan ku dadaalno, waa 4 arrin oo fudud. Tan ugu horreysa waxaa waaye salaanta, waaye salaanta badi qofkaa taqaanid iyo qofkaadan aqooninba salaan. Haddii lagu salaamane salaanta celiyo, bakhiil ha noqonin. Tan labaad waxaa waaye atcimu ataxaam, dadka masaakiinta quudi, hadduu Ilaahay xoolo ku sii, bakhiil ha noqonin, anfiq, bixi, Ilaahayna wuu ku siinahay. Tan saddexaadna waxaa waaye silul arxaam, qaraabada xiriiri, qaraabada hooye aabba ugu horreeya ilaa inti qaraabo laga gaara, in adeerka, in abtida, in eedada, kulli dadkaas dhan waxaa loo baahan yahay, ilaa qabiilkaaga xiriiri. Waa qaraabo waaye, haddaa xiriirisidne Ilaaha ku xiriirina, haddaa goysidne Ilaaha ku goyna. Martaynu Ilaahay ku goy, jawaabtaada maayo, idan iska ilaali inaa qaraabada goysid. Tan afaraadna waxaa waaye habeenkii soo kac salaati liiltuko, 3 rakcad Allaha kaaga dhigo, nus saac salaada subax ka hor soo kac, 1 saac salaada subax ka hor soo kac, 2 saac salaada subax ka hor soo kac, awooddaada adaa garanaysid. Tuko 11 rakcad tuko, ka yar tuko, ka badan tuko, laakiin habeenaysan kaa tegin adigoo qiyaamin liil tukanin. Ugu dambeyntii waxaa ballan noo ah 4 arrin inaan ku dadaalno, sax? Jazaakum allahu khayran, baraka allah fiikum, ku camal fallahu wallahi waa ku liibaanaysaa, walaalaha kalena usii gudbi, ajirkeedana waa helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.